Assalaamu calaykum akhyaarta sharafta leh waa som crypto idiin soo gudbinaya macluumaadkii aad uga barateen insha allah maanta waxaan ku eegi doonaa dadka ingiriiska jooga ama dadka UK ku nool sida ugu fudud ay ku iibsan karaan cryptocurrency iyaga oonan marin Coinbase ama Binance ama exchange kalenta ama Coinbase Proba iyaga oonan marin sida ugu fudud ay ku iibsan karaan ayaan ku eegi doonaa markii aad ku qorto Google-ka Revolut ayaad ku qoraysaa Revolut halkaas ayaad taabanaysaa waad arki kartaan Revolut markii aad halkaas taabato waxaa kuu soo baxaysa login ayaa kuu soo baxaysa login ama create account haddii aadan lahayn waad samaysan kartaa haddii kalenta aad leedahayna login dadkiina leh ayaan ka hadlayaa login markii aad taabato waxaa kuu soo baxaya lambarkaaga ku qor halkaas ayaad nambarkaaga ku qoraysaa waxa uu yahaba nambarkaaga ama nambarkii aad appka ku register garaysay marka ma doonayo nambarkayga in la arko marka videoga waa pause gareynayaa sorry marka markii aad login taabato oo nambarkaaga ku qorto waxaa kuu soo baxaysa afartaas nambar wuxuu ka wadaa markii aad samaysanaysaa appka afarta nambar aad ku gashay ama kaarka bangigaaga markii aad dalbanaysay afarta nambar aad tiri kaarkayga bangiga markii aan lacagta kala baxayo ayaan u baahanahay bangigaas iyo kaarkaas inaan geliyo ama pin codekaas inaan geliyo ama la weydiiyo marka afartii nambar ayaan gelinayaa hadda saas aad tirahdo waxaa kuu soo baxaya saacadahaas oo kuu sheegaya inaad appkaaga appka ayaad mobilkaaga ayaad furaysaa appka ayaad taabanaysaa hadda aniga appka ayaan taabanaya appka markii aan taabto wuxuu weydiinayaa koodkii aan appkayga ku furo haddii aan farteeda ku furana farta ayuu weydiinayaa kadib wuxuu leeyahay ma ogolaatay maanta taariikhda xilligaas ay tahay waxaa laga galay Revolut accountkaaga waxaa laga galay computerka noocaas yahay IP addresskiisa sidaas yahay authorize ayaan leeyahay authorize markaan idhaahdo halkan ayaan ka gelaya waad arkaysaan akoonkii wuu furmay waxaa kuu soo baxaya dadka lacagaha kuu soo diray laakiin muhiiman add money ayaad leedahay halkaas haddii aad lacag kusoo dirsanaysa waaye haddii aad 100 kusoo dirsanayso 100 ayaad taabanaysaa haddii aad 10 kusoo dirsanayso 10 ayaad halkaas ku qoraysaa debit card markii aad kusoo diraysa lacagta waa yara qaali marka waxaad taabanaysaa change ayaad taabanaysaa ama bedel waxaa loo yaqaano regular bank transfer ayaad taabanaysaa halkaas ayaad taabanaysaa oo ah nambar 2 markii aad taabato waxaa kuu soo baxaya magacaaga iyo account nambarkaaga iyo soodkooda intaas ayaad u baahan tahay inaad lacag ku shubato accountkan haddii aan international kasoo diraysana swift ayaad taabanaysaa marka si lacagta loogu shubto waa tusay marka lacagta markii aad ku shubato halkaas ayay kuu soo gelaysaa ilbiriqsiyeer kadib haddii aad account UK kasoo dirayso haddii aad international kasoo diraysana waxay kuu soo gelaysaa meel kale ayay kasoo gelaysaa marka waxaad samaynaysaa markii lacagta halkaas kugu jirto buy crypto ayaad taabanaysaa crypto markii aad taabato waxaa kuu soo baxaya wixii adiga aad investment samaysay oo koon ah iyo coinanka kale oo aad iibsan karto oo hoostan ah Mask, Doge, ENS, ETH, Solana coinankii oo dhan waa kuwan haddii aad doonto halkaas ayaad sii taaban kartaa marka ma sii taabanayno laakiin waa taaban kartaa waxaa coinanka dhan ayaad arkaysaa coinanka ugu hadda aadka loogu jecel ama weegan aadka loo iibsadana waa kuwan waa dot XRP ADA iyo Bitcoin marka haddii aan nidhaahnaba XRP inaa iibsadaan rabaa XRP ayaan dhag ku siinayaa 41 P ayuu joogaa buy ayaan leeyahay buy haddii aan taabto waxaa ii soo baxaysa 10 xabo ayaan rabaa inaan iibsado waa £5 way iigu jirtaa hadda aniga fiigan waxaa laga qaadaa 99p marka waxaa fiican markii aad wax badan ka iibsanayso mar walba fiiga intaas ayuu kaa qaadayaa mid badan kaa qaadayo marka haddii aan idhaahdo haddii aan orderka rabo inaan galo review order ayaan leeyahay XRP sidaas ayuu igu gadayaa haddii aan halkan aan taabto waad arkaysaan submit haddii aan taabto orderka wuu ii iibinayaa oo XRP ayaa ii soo gelaya accountkayga oo lacagteeda waxaan ku bedelanayaa XRP okay fiigana waxaa laga qaadaa intaas trade value-ga waa intaas qiimihiisa wuu sii dhacayaa marna wuu kacayaa marka taas waxay ahayd sida loo iibsado haddana waxaan idin tusayaa shayga aad haysato sida laysaga iibiyo marka gadaal ayaan u noqday waad arkaysaan
haddii kalentana halkaas ayaa taabanaysaa si aad kow uga soo bilowdo backde. haddii kalentana home ayaa taabanaysaa homeka marka aad taabato waxaa meeshii halkii aad joogtay lacagta aad haysato kaashaan u haysato iyo waxa aad iibsatay oo ah coinka aad iibsatay ayaa kusoo baxay. Okay, inaan iska iibiyaan rabaa halkaas ayaan ku dhufanayaa. markii aan rabo inaan iska iibiyo sell ayaan taabanaya. sell markii aan taabto waa halkaas sell markii aan taabto waxaan ku qorayaa cadadda aan iska iibinaya 331 ayaan iska iibinayaa. minus ayay noqonaysaa, waxaan helayaa 9.87 lacagta fiiga waa isla inti le, waa idiin sheegay 100 haddaa ka iibsanaysa 200 haddaa ka iibsanaysa waa isla inti. marka haddii aan rabo inaan iska iibiyo review order ayaan leeyahay, waxaa laysiinayaa intaas ayaa lacag ahaan laysiinaya oo plus ii soo gelaysa account-kayga oo isla markaasna aan ku isticmaali karo kaarka bangiga aan dalbada ama kaarka bangiga shirkaddan i siisay. viigi laga qaado waa kaas, lacag ahaan intaan helayna waa taasaa. marka ma raba inaan iska iibiyo, marka waa kaas ciddii rabta inay ka iibsato ama ciddii ka iibsanaysaba kaarkan wuxuu ku fiican yahay wixii oo dhan hal meel ayuu ku yihiin. haddii aad crypto ka iibsanayso, haddii aad adeeg ku gadanayso iyo haddii aad lacag kaashi kala baxaysaba adduunyada meeshaad doonto. marka wixii oo dhan hal meel ay ku yihiin. coinanka ugu muhiimsanna ay ku jiraan oo waxay ku jiraan listiga ayay ku jiraan. waad arki kartaan crypto haddii aan tagno waxaa ku jira waxaa leedahay top today news itusaa leedahay. markaa tustaa waa kuwaasaa coinankii oo dhan inta ugu muhiimsan halkaas ayay ku jiraan. marka videoga halkaas ayaan iska soo gabagabaynaynaa. insha allah waxaan rajaynayaa inaad ka faa'iideen oo aad maaragtay aad wax ka dheebteen. haddii aad rabto inaad ka baxdo accountka oo lock out inaad tirahdane halkaas ayaa taabanaysaa account ayaa taabanaysaa lockout waa kaasaa magacaaga taabanaysaa lockout ayaa taabanaysaa. sidaas ayaad uga baxday account-kii. marka insha allah waxaan kusoo gabagabaynaynaa videoga halkan. haddii aad rabto macluumaad dheeri ama in laga caawiyane comment ii reeb, aniga ayaa kula soo xiriiraya. waana mahadsantahay. assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.